lixdan sano guuradii kasoo wareegatay xilligii calan Soomaaliya ay leedahay lagu taagay dalka Soomaaliya isla markaana Soomaaliya ay ka baxday gumeystihii ayaa caawa waxaa looga dabaaldegay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taas oo ku aadanay 26ka Juun munaasabad seer sara loo soo agaasimay isla markaana ay kasoo qayb galeen usimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka wasiirki hore ee gaashaandiga xukuumadda federaalka Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad maamulka gobolka kan degmada ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed waxa ugu horeentii goobta hadal la ka jeediyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad arankii la suuri lisa ya hadda ma isugu haynaa inuu suurna arankii xilligii uu la suuri aranka Soomaaliya inuu suurna arankii lisa aaminnima yaan awyahay aan eediyay ka farxsana dadka arday hareeraha umuuda way go'a indadiin argahay dhalinyaro haween iyo rag balla nooc kasta leh aan sisi mid soo taan xurriyadda mayla ka halay dhig yala ka halay xurriyadda may ka halna mayla raay iyada oo arday aan luundiraw may halna xurriyadda sisi mid soo taan may dalahan dhamadi wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed yaa dhamadi xurriyadda mayla koorabiye dhig yala koorabiye aan may arday aaminsana iniisiga dhamaantii dareemay tan farxad arday uu ku niilata guud ahaan dalka Soomaaliya waxa goobta sidoo kale ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandiga xukuumadda federaalka Soomaaliya haqiiqdii anigana waxaan halkan u soo istaagay farxadda iyo damaashaadka inaan la qaybsado oo aanu la qaybsano Soomaaliyo dhan ee 6 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii gobolada waqooyiga Soomaaliya ee loo yaqaanoy British Somaliland ay xurriyadda ka qaateen gumeysihii Ingiriiska ahaa maalmo yar kadibna waxay la midoobeen gobolada koonfureed ee loo yaqaanay Italian Somaliland oo ay markaasna halkaasi 1 Luulyo 1906 ay ku samaysantay Jamhuuriyadda Soomaaliya marka runtii waa maalin weyn oo aad u qiimo badan oo aan maartay Soomaalida ugu fadhido qiimo aad u far aad u weyn marka waa inaan isu hanbaliyeynaa gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mikrofoonka ku soo dhaweeyay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Dr. Saciid Cali Fiqi 26 Juun markii xornimada qaadka gobolada Waqooyi oo gumeysi Ingiriis ku qaadi mardhow shambari ka baadar ma in dabar degdoonne maalintii 1 Luulyo oo ah maalintii gobolada Waqooyi iyo gobolada Koonfureed midoobe iyo isbitaalkay iyo 1 Luulyo oo maalintii oo xornimada qaadan Koonfureed hadal badan majara waqtigii dhamaaday lixsa oo yaad maalintii ma ka dhawaayay kusimaa madaxweynaha ee xurriyadda ay qaateen gobolada Waqooyi ee Soomaaliya ee sida ka warqabtiin oo loo sheegay gobolada Waqooyi Koonfur Galbeed ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliya siyaasiyiintoodu waxay ahaayeen ku u horseeday midnimada Soomaaliya ee 1906 ee marka runtii waxaa caawa aan xuseyna markii ugu horeysay ee Soomaali xurriyad qaadatay ee qayb kamid ah ee dadka runtii u soo dhintay xurriyada maanta oo qabriga ku sugan waxa leenahay naxariista jannada Allah ka waraabiyo ee waxaan kale oo rabaa halkaan inaan ka xuso gumeysiga ee Afrika oo bilaawday Berlin Conference waqtigeed markuu 1884-1885 taasoo maaragtay Afrika ee Yurub ay ku heshiisay inay Afrika qaybsato shirka marka akhrisid taariikhda Yurubta qorto waxay tahay waxaan u tageynaa dad juhala ah civilized and hen
diintana waa ogeynayna diinna ma haystaan marka afrika bar kugu horeysa sidaas ayaa maaragtay ee lagu qabsaday oo lagu gumaystay waxaa arkaysaa ilaa ay haddeertaan muddo 16 sano ka badan laga joogo afrika intay xor tahay weli wadamada maaragtay barwaaqada leh dagaalo badan ayaa ka socda maamaha waxaa jirta oo greek ah oo dhahayso weydays blood days money meeshii oo dhiig ku daadanaya lacagaa jirto marka waxaa ujeediin waxaa arkaysaan wadamada afrika intoodi ugu taajirsan sida congo oo kale adaa kasoo qaadatid sida angola oo kale oo hadda laakiin wax yar ay degtay mozambique oo kale waxay ahaayeen wadamadii runtii barwaaqada badnaa oo maaragtay gumaysiga weli gacanta uu ku haayo soomaaliya waxaa leeyahay guul iyo midnimo saacadda markii ay soo cagadhigatay 6:00 habeenimo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay taageen calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyadoo halkaas ay ugu saareen calanka ciidanka xoogga dalka Salaan Sharafeed bulshada Koonfur Galbeed ayaa waxay ahaayeen kuwa aad ugu faraxsan in ay u dabaaldegaan 26ka Juun taas oo ahayd xilligii Soomaaliya ay gumaysiga ka baxday Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.